taasi badana ahayd mid meeqamkeeda dhicitaan si heer saraa looga soo shaqeeyey oo lagu qabtay tuulada xaaxi ee gobolka daadmadheedh ayaa xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee tuuladaasi iyo guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay waxaana madashaasi xil wareejinta ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada qurbajoog madax dhaqameed haween dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee tuulada xaaxi yuusuf maxamed nuur sheekh muuse isagoo sheegay inuu si niyadsamiya ugu wareejin doono xilka walaalkiisa loo soo magacaabay iyo weliba guddoomiyaha cusub ee isagu xilka la wareegayay yuusuf xuseen maxamed nuur sheekh muuse waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xilka waalidku wareejiyaa haddii raalli lagu kala noqdo anigu iminka waxaan ku wareejinaya anigoo raalli ka ah xuseen maxamed nuur oo ah walaalkay iyadoon cidina ay qasbayn cidina aanay ugu dirqiyeen anigaa gartay inaan ku wareejiyo markii tale laysoo jeediyay aniguna taladii waan aqbalay waxaan leeyahay qoladaasna dee lugoyna meeshan waxa weeye sharci baa ka jira dowlad baa ka jirta wasaarad baa ka shaqaysa xafiis golo barasa baa jooga qofku hadduu dee meel khaldan cararo waxaa ka wacan in marka lala taliyo inuu sax wadada saxdaa raaco kolley hadal badan odhan maayo raaca iyadoo innagu waynu isku dambaynaa oo howl badani waa inoo taallaa mashaariic badan baa ka socota howl badan baa inoo taalla oo innagu ama mucaarad igu ahaada ama muxaafid igu ahaado kolley maanta waa isuranay inaynu tirshannana waa inoo taallaa hadal badan odhan maayo onta waynu isku dambaynaynaa innagu madaxdaas iyo dhammaan dowladda sharafta leh ee sida xilkastimada leh iyo daacaddana uga soo qayb galayna waan soo dhawaynayaa geesta kale waxaa iyaguna isla madashaasi ka hadlay odayaal xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale waxaan leeyahay ma aha hayd waa shiikhalbeled waad ka culus tahay hayd cid kasta waad ka culus tahay xuseenow waa inanka lagu wareejinayo xuseenah waxaad ogaataa inaad adugu u shaqayso sidaay xaasimusiha wogaagii labaadahaa taa maanta tii bay la mid tahay maanta si wanaagsan oo sharaf leh inuu yuusuf wareejiyo walaalkii ugu wareejiyo meeshuna ay dhexaltooyo ahaydoo hayd baa waxaa la yidhaha uga dhexaltooyo saanu ku noqaano war meelay ahayn inta badan maxaa loo qarinaya aaqil kuwaa dhexaltooyo hayd maa kuwaa dhaqmeed buu ka mid yahay waayo dhexaltooyo bayno taariikhdeeda laakiin mid yar un baan carab ku dhufanayaa berkadii u horreysay ee laga qodo dhul soomaaliyeed degan tahay xaaxi baa laga qoday waa ta halkaa weli ka dhisan xaaxi markay wax magacaabanayso waa ta dowladda u yeedhatay ilaa maamul baa dalka ka jira laba maamul kama jiraan wixii aan maamulku aanu markhaati ka ahayn ee aanu ogolaan oo aanu sharciyayni waxba kama jiraan waa halbacaad lagu dhisay shirkaa shalayto wuxuu ah shil for erisa bedelaadii la bedelayay guddoomiyaha xaaxiyaad kanaa rasmiya waa taa dowladdu joogta waa kuwa tv-yadu joogaan waa idinkaa idinku jooga hal xaaraanina nirig xalaala ma dhasho wixii shalay la magacaabay wax ka jiraa ma jira ma jiraan ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay mayir ku-xigeenka degmada oodweyn ee taliyaha qaybta booliiska gobolka daadmadheedh iyo guddoomiyaha gobolka kuwaasoo sii sagootiyey guddoomiyihii hore soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub una duceeyey in alle xilkaasi ku asturo waxaanu maanta xilka u kala wareejinaynaa yuusuf maxamed nuur sheekh muuse iyo xuseen yuusuf xuseen maxamed nuur sheekh muuse oo walaal ah oo sheekha dariiqa meeshan dariiqadu waa meel taariikhiya oo waqtigii dheeriyey 150 sannood ayay xukumayeen waa meel boqortooya an waxaan o kale waa boqortooya sacuudi arabiya oo kale dadkuna hadday meel degan yihiin khilaafku waa iska sunne mushkiladda laakiin dadka haysataa waxa weeye hadduu qofku qof ciid ku saydho iyo hadduu qof qof dilaba annaga gacanta iyo ka soo gelaya weeye aydkaan ku